السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن ربع أن أمضى الصوماليات هل كان كله حجستر إنا لو كل يدفك إنت بضان وقال كيف سيكاش قالوا إلا صعدا إنا كنت حنا حلقي دور الشدة متقامة 2020 دور الشدة كنت أفتبايا متقامة الدموقراطية الربوبليكان حلقي يعني إنا هل كان سوي اشتاقنا عن لو داقو متقامة ورباهيت متقامة شوشل ميديها وحاض أدك أيال بجرة ومتقنا دور شدي أمهم سيد متقنا عمري وركا وحن خلجينا يا إن دتك الصومالية كنا المجال جاني قفكي متقنا فهم يا اللغة والحمد لله ومتقنا عظيم كراي لكن وحاجر ضد بدن ومتقنا كوميونتي كمل أما متقنا عن يعني أقولين وأدي لترس بروبلم أو جرو دتك هسي وحن ربنا إن دتك دلني يا رضا أما دتك متقنا أنا يفولتير سمايان إيجيان هلك اللي قاعد يراي halkaasna ay ka caawiyaan anigu ma kulli anigu waxaan u onlineay ama volunteer aan u ahay in dimuqraadiga mataqana mar labaad ay ku soo noqdaan awoodi mataqana boos mataqana amarka sanadka sara iyo mataqana tan oo barnaamijna wuxuu anay u xaqiijinayay mataqana wali ay si haystaan xadiin hadii taas ayaan mataqana ayaan ka jeeyna laakiin waxa ka codsanaynaa ummada Soomaali meel ay joogto waxa jasta madama mutaqana ubadihiin dadkeena mutaqana dad yani la yani waxaanu ku jira adiga segment aad u weyn oo mutaqana wixii aan kala aqoonin mutaqana dadka kandidaadyada ama dadka musharrixiinta marka xilligaani waa xil muhiim ah ummada Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaa anay iskarab qabtaan caruurtooda waa inay mutaqana xataa baraan inay muhiim tahay in la codeeyo dadka teenage-ka ee mutaqana iskuulada dugsiga mutaqana teenage-ka mutaqana high school-ada dhigta ama ku jaamacadaha dhigta waxa laga rabaa inay caawiyaan dadkooda walaalahooda Soomaaliyeed ay dhibayso luqadda ana kala garanayn dadka musharrixiinta ah ana kala garanayn kee dimuqraadiga ka republikaana yani dimuqraadiga ayaa mutaqana volunteer u ah iyagaan caawiyuha waa xisbi jira waddankan ee mutaqana maaha wax oo mutaqana suuq midow marka waxaan rajaynayaa in qof walba oo Soomaaliyeed anoo codeeyo xilligan aad ayuu critical time ayaan ku jirnaa teeda kale waxaan codsanayaa Soomaalida inay iscaawiso sidii mataqaana codkooda hal meel u geyn lahaayeen hadii codkeena mataqaana meel aan wada geyno awood ayaan yeelanaynaa hadda waxaan awood u yeelanaynaa ragga rabo inay codkeena weydiiyaan aan biri kula aan kula mataqaana su'aalo ka weydiino maxaa ka qabateen guryaha mataqaana Soomaali badan ayaa halkaan ku nool biladkaani oo shaqeysto laakiin lacagta ay shaqeeyaan inta badan waxay ka gashaa guriga jaarkiisa kama soo qaadato qofka mataqaana 1700 oo ku shaqeeya bishii waxa laga yaabaa aniga mataqaana $1000 ka badan ba ay gashaa mataqaana injaarka marka waa u baahanahay affordable housing in mataqaana magaaladan mataqaana laga dhiso yacni waa mataqaana dalow waxa ka dhig ku yino kale inay soo xakamida waxa jira mataqaana family mataqaana size code oo caayilooyin adiga ka kooban mataqaana 7 ilaa 9 toban caruur guriga caadiga laga jaarimaayo marka adigu mataqaana waxaan rajaynayaa in dadkaas xataa Habitat for Humanity sida mataqaana looga dhicin lahaa dadkaasi caruurta badan leh si mataqaana guriyo khaas ah loogu dhisi lahaa marka tan ugu muhiimsan doorashadani waa very critical waa very important marka qof walba oo Soomaaliyeed oo wax fahmayo wax akhri karayo waa inuu isku dayaa inuu caawiyo dadka waaweyn ee mataqaana waa soo qaadaysa qofka yani corp site gurigaaga mataqaana meesha cod laga codeynayo soo qaadaysa foomka la buuxinaysa baabuurka dhexdiisa xataa ayaa loo ogol yahay inuu ka codeeyo waxa lagu ogol yahay qofka ana gudaha la gasho mataqaana u turjunto marka yani arrinkani yani hal laba toob sida yani kali kuma filna magaaladan marka waa mas'uuliyad ina wada saaran ana u wada istaagno Somali Rochester Media subscribe.